إذا ما كتر سن قوة ملتريجا سوماليا هي اللوقة ذي عايو دقمدة دين سورة قبل كباي وكتر سن ديجا نظر مامل كونفرق البيضة سوماليا إذا ماذا نيا لقى قاضي جرون كديارة ذا هي مجلة بي دبو إيه حرونتو كميلجار كا هي مامل كونفرق البيت دين عكلنا حرونتو قبل كباي يدونا ديارة ذا إذا ماذا نسدائي كدي دونتو جرون كدقمدة دين سورة قبل كباي هل كاس ولا قوضو إن إذا ماذا نلقى هو الجليو taliska qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan taliyaha qaybtaasi sareeyo guuto maxamed sheekh abdullah ciiro ayaa garoonka diyaaradaha ee baydhabo ka soo gootiyay cutubyadan ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasi oo aaday degmada diinsoor ee gobolka bay waxaana inta aan la qaadin ciidamadan uu kula dardaarmay inay xoojiyaan howlgalada lagu xaqiijinayo amaanka guud ee deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya kuwaas oo xilligan qaarkood lagu soo gabagabeeyay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ilaaliyaana shuruucda iyo kala dambeynta ciidanka shacabka halkaas ugu sugan gaar ahaan degmada Diinsoorna ay u ilaaliyaan hantidooda iyo sidoo kale naftoodaba mid ay iyagu leeyihiin oo kale dhinaca kale saraakiisha kale ee iyagana ciidamadan ka soo gootiyay magaalada Baydhabo gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ee Shaati Guduud ayaa sheegay in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan kuwa howlgalada kala duwan ka wada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gaar ahaan gobolada Shabeelada Hoose Bay iyo Bakool oo gabi ahaantood howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo kuwa lagu furayo wadooyinka xiran ay ka socdaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gaar ahaan gobolada Bay iyo Bakool ayaa ah mid kala xiran iyadoona sidaasi oo kale u weheliyo gobolka Shabeelada Hoose oo meelo qaar ay ka socdaan howlgallo lagu furayo wadooyinka xiran saraakiisha ciidankaasi hoggaaminaysa ayaa kol hore loo sheegay inay bilaabaan howlgallada wada furista ah maadaama degmooyinka qaar ee maamulka Koonfur Galbeed weli ay yihiin kuwa kala xiran shacab fara badan ay ku dhibaato wajahayaan halkaasi Bakool oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan degmooyinkiisa gaarka ah ayaa kala xirnaansho ku jira kuwaasi oo xilligan la isugu safri karin safarada dhinaca dhulka ah marka laga reebo kuwa cirka Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.